leeyahay dad soomaaliyeed oo maskaxdoodu aad u badan tahay. Dalkani wuxuu leeyahay dhul iyo bad aad u barwaaqaysa. Dalkani wuxuu leeyahay dad soomaaliyeed oo haysta diinta Islaamka oo kulligood isku diin ah, isku af ah, isku dhaqan ah, isku sina u yaalla markaad muuqaalkooda eeg. Dalkani wuxuu leeyahay nimcad aan cid kale lahayn. Laakiin maadaama aan annagu isu tanaasuli weyn, maadaama aan isu dulqaadan weyn, maadaama aan danta qaranka iyo danta guud ka hormarin weynay danteena gaarka, maadaama aan qabyaaladda Soomaalinimo ka dooran weyn, maadaama aan aragti fog ku doorsan weynay aragti gaaban, maadaama aan cadaalad ku doorsanay cadaalad darro, maadaama aan dowlad wanaag dowladnimo ku doorsanay, ayaan waxaan taagannahay meesha aan taagannahay maanta. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan u sheegayaa, kuna baryaa kana baryayaa inay kow inaan kulligeen ilaahay toobadkeen, kulligeen ilaahay inaan weydiisanno dembi dhaaf, ilaahayna uu naga cafiyo dembiga. Waxaa kaloon ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inaan aqbalno inaan ka shaqayn weynay wixii jiilka naga dambeeya xaq noogu lahaayeen. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oon halkan ka qirayaa aniga iyo Sheekh Nuur iyo Batuula iyo dadka halkan taagan iyo xildhibaan Beenebeene, in aan ku saaqidnay inaan siino dadka Soomaaliyeed oo naga da'da yar Soomaaliyeed ay xaq u lahaayeen. Haddii marka qof idinka mid a halkan uu joogo oo weli ku mashquulsan inuu ka fikiro qabyaala, oo weli ku mashquulsan dowladnimo xumo, oo weli ku mashquulsan inaan laysu tanaasulo, oo weli ku mashquulsan inaan laysu dulqaado, waxaan kuu sheegayaa waqtigaas waa lasoo dhaafay. Dadka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan u sheego khibraddayda, adduunyada meel walba oo dad Soomaaliyeed ay joogaan hoos baa naloo eega. Meel walba oo aad istaagtid, haddii aadan hadlin midabkaada iyo shakligaada, waa la ogyahay inaad Soomaali tahay. Aeroboor walboo tagta waa lagu joojinaya, xuduud walboo tagta waa lagu istaajinaya. Dunida meel walbay Soomaali ku nooshahay dhibaata ayaa haysa. War qofina sharaf ku yeelan maayo dalka dibaddiisa haddaadan marka hore dalkaada sharaf ku lahayn. Haddii aad shaqo ka bilowdo meel adduunyada ka mid a oo aad mustaqbal gaarto, dadka ajnabiga aad la shaqayso way ku faaninayaan. Maxay kugu faaninayaan ma taqaanaa? Waxay kugu faaninayaan wax aad u malaysa inay tahay faan, laakiin caya waxay ku leeyihiin adigu Soomaalida kale waad ka duwan tahay. Waxay ku leeyihiin dadkaadu way saaqideene, adiguna maxaad u saaqidi weysa. Waxay ku leeyihiin yaa Soomaali ka filanaya wanaag, yaa Soomaali ka filanaya horumar. Anaa idiin sheegaya annagaa ka filanayna Soomaalida wanaag, annagaa Soomaalida ka filanayna horumar.